هوتيل كبلاسا اي مغارده برعو waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku muujinayeen cududooda taageero mid kamid ah beelaha waaweyn ee dega gobolkan iyo dheer beeshaasi oo ah beesha guuleed Cumar Daahir waxana munaasabadaasi kala soo qayb galay masuuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka wadani oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo masuuliyiin kale waxana munaasabadaasi hadal kooban ka jeediyay wax garad odayaal uqaal iyo marti sharafti kala duwanaa ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyaguna ka hadlay waqtigani sababta keentay inay ku soo biiraan xisbiga mucaaradka wadani oo aan leeyahay heer noqoshay oo aan ku soo ku diyaaray ku abjir xisbiga waa fuulaysa xisbigeennu wuu soo baxayaa waxaynu u soconaa doorashada uga maaha waxaan doonayaa oo aan mikamihiisa doorashada inaynu xisbiga aamino oo ku xaasiyo oo ka midha dhalino oo isbedelka somaaliland ka socda aynu qaybta ugu weyn ka qaadano qurcana reerka meesha jooga ah beesha guuleed Cumar waxay qayb ka yihiin guuda ama xudunta reer Burco waxaan ku leeyahay gudoomiye halkan waxaa kuu taagan beeshii guuleed Cumar iyadu ay burca tahay dhoqoshirada ku waarsan tahay aaninu ku faraxsannahay waxaana kaga taamilo qaadataan oonu wadani ka sugaynaa tuulooyinkeenni dhaqashaysan yihiin halkay marayaan xaaladuhu waddanku isbeddel buu doonayaa isbeddelkana ciddii u hogaansata lacag kharasiyo marka waxaan u soo gabagabaynayaa soo dhawaada soo dhawaada waa laydu filayay waxaanan ilaahay ugu sii mahadnaqayaa reerka Cali Shaambi bashari runtii maaha beeraha guurguura ee waa beel 30 sano iyo intii xisbiyadu jireen ma ka tirsanayn hal xisbi maanta ka soo guurtay xisbiga maanta u soo guurtay xisbiga wadani waxaanu leenahay xisbiga wadani aanu u soo guuray horta waxaanu ilaahay ka rajaynaynaa inaanan dib u guurin ee aanu ka helno waxyaabaha na soo hayaamiyey ee naga soo raray xisbigii kulmiye waxa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka wadani oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo qaar ka mid ah hogayaasha xisbigaasi iyaguna soo dhaweeyay beeshan ballaadhan ee ku soo biirtay xisbiga mucaaradka wadani xisbiga maanta badbaadada dalka u taagan maanta dalkeenna waxa ka dhacay waa muhiim xukuumadda aanu ka tirsanayn ragga halkan fadhiya xoogiisu wuxuu ka tirsanaa markaad saa u eegtid xisbigii kulmiye dabiilow xisbigii kulmiye ka tirsanaya madaxda fadhida oo gudoomiyuhu horeeyo maxaa soo hayaamiyey maxaa ka kaxeeyey waxa ay xukuumaddii kulmiye ka dhisnayd ee muuse biixii cabdi hogaaminayay hagardaamada ay dalka u geysatay iyo dhibaatooyinka ay maanta dalkeenna haystaan oo ay ka mid tahay haybaddii iyo cilmigeennu lahaa iyo quwaddii uu lahaa hal maalinba ku burburiyo ku dumiyo maanta mar haddaad timaadeen waa xilfa janaadi agoo mahadsanti waan soo dhaweynaya midda labaad xagga janaadi sugaysoo badin maayo gudoomiye dowladkiina xilsi inaad la ballamaysaanna ma aha inaad la bayactamaysaanna ma aha xeeladana isaga idiin fadhiya waa allaali waxaad qabanaysaanna isaga kala xidhiidhaysaan xilsina waa idinkiini isagaana idinka wakiila isagaana la bayactamaysa waxaad doonaysaan isagaa laga doonaya caawa aniga farxad gaarana ii tahay dadka halkan fadhiyaa oo deegaanka igiyaa oo aan aad iyo aad ugu qanacsanahay inay xisbiga cududooda iyo caqligooda iyo cilmigooda wax ka tari doono oo isbeddel toosa uu caawa xisbigu uu qaatay waddadii isbeddelka waa toosi halkan caawa uu ka muuqdo anigu beesha markaati baan u furayaa horta marka hore maxamuud eelaab iyo inantaas labadooda keliya maaha macaani iyo wabaayooyada ay weyi degmadii dhaqashi haddii maanta reerkii guuleed Cumar ee lambar wanka ka ah halka horteenna uu fadhiyo degmadii dhaqashi codkeedii waynu haynaa oo dhammaystiran inagiyo dagaalkeedu weeye waana ku dagaalaynaa qodobkaas wuxuu yahay haba waxaan u dooranay madaxweyne haba jeclaa oo aad timid tihiin engegana madaxweynaha todobaad waa xibsi aad timaa u tihiin deesba martaaga mara mar haddaad u soo biirteen oo u soo guurteen wadani oo aad tidhaahdeen anaga waxba nagugu harin
هذه هذا يسود ويننا وحصوك شيء حزبي الله كرال الحين وحصوك شيء حزبي لو ولد هاي وحصوك شيء حزبي فروشة أنا ولدنا وحصوك شيء حزبي كأنت حيران لو ولدنا اليوم أي حصوك شيء أبتيا شيء أبي يراهاي المبتيا لي أهل كيو هلك كدن وأن السلام يا فرحان بيدوتي تهي هذه هذا هو ما تنتهي تاجرنا سلك يا جبر كبر تاجين جعنتي نكوب دليسان معنو هو يروح على نكال دوريني إن البشر هو الدكتور ولا جواي دفاعي ولا جواي يسمى سياسة ولا يقول دفاعي هل دفاعي ولا جواي دفاعي ولا جواي أيان لي عبد الله سي بي اي تي في مقالة برعو ما شاء الله سود هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيزكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121